waa xaalad murugo leh qoyska halkan ku noolna waxa ay wajahayaan dareen xanuun badan kadib markii loo keenay meedka gabadhooda qamar cabdiraxmaan cumar oo uu xalay hoygii ay wada deganaayeen uu ku dilay seygeeda dilka waxaa loo adeegsaday tooray waxaa la sheegay in haweeneyda jirkeeda u dhaawacay ay ka muuqdeen isla markaana seygeeda ay murmeen kadibna uu tooraydaasi ku dilay qoyska gabadhaasi ka baxday oo aan ku sugannahay gurigooda oo tacsidu taallo waxaa ka muuqda xaalad dareen xanuun badan hooyada dhashay allahu naxariistee gabadha la dilay qamar cabdiraxmaan cumar lagu magacaabo hooyo kaltuumo maxamed mataan waxaa iminka ku jirtaa xaalad aan wanaagsanayn waxaa la sheegay inay aad uga naxday dhacdan xanuunka badan leh ee soo gaartay kadib markii xalay xili dambe loo keenay meydka gabadheeda isla markaana loo sheegay in seygeedii uu dilay xaaladaas waxay ahayd xaalad xanuun badan oo dadka soomaaliyeedba ay la anfariireen halkan oo ay taalo tacsida allahu naxariistay qamar cabdiraxmaan cumar qoyska gabadha waxay ku jiraan xaalad xanuun badan waxaa halkan imaanaya oo usoo tacsiidinaya ehelka iyo dadka asxaabta ee xaafadda ku nool kuwaasi ugu tacsiidinaya geeridan xanuunka badan leh ee ku timid allahu naxariistay gabadhooda qamar cabdiraxmaan cumar oo ay sheegeen in ay ku baxday arrin aan la filayn isla markaana sababsatay gacanta seygeeda waxaa falkan uu ka dhacay degmada xamar jajab hoygii ay qoyskaasi ku wada noolaayeen hase ahaatee markii falkaa uu dhacay oo u baxsaday seygii meydka gabadha ayaa reerka loo keenay saakana halkan ayaa laga ambabixiyey oo la aasay gabadhii u dilay ninkeeda waxaana qoyska ay ka sheekeynayaan bal xaaladan iyo sidaa u dhacday meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday saa ujeediin nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan ilaahay u naxariisto sabar iyo iimaan allah naga siiyo walaashay waaye ilaahay u naxariisto qamar cabdiraxmaan cumaraa la yidhaahdaa ninkeedaa dilay wuxuu ku dilay oo ku handaday lacag ayada ay leedahay $25 eh wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo si micnaha qof xitaa iska daaya qof wax ku dhalay qof kalo xitaa islaamid aan loo dilin oo u dilay marka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna ilaahay siiyo asigane xaqeeda micnaha inuu ilaahay usoo berberiyo oo cadaaladda wax loogu qabto oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso ayahay bal ka waran goormee la soo sheegay dilkan 5 saac xalay u dhacay dilkan wuxuu ka dhacay xamar jajab abaaro 5 saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto 5 saac ay bar ay ahayd guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir eh iyo caruurtii kale oo guriga la joogtay gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagta uu ku handaday wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday wiilka markuu soo wado bannaanka ugu soo bixiyey waa ka daba imaaday adoogii habartii oo bannaanka wiilka uu soo bixiyey bannaanka ku dilay midida gacmahu ka jijibiyey gacmaha hadduu ka jijibiyey mididii oo wadnaha ka geliyey 9 midii oo ku dhuftay mayahay bal ka waran imise caruur ay u dhexeeyey 12 da'aaday u dhashay 3 dhimatay 9 hadday u joogtaa 4 gabdhood iyo waxaa joogta 5 wiil intuusan dagaalkan dhicin wax khilaaf oo la ogaayay oo reerka u dhexeeyey ma jiraan wax khilaaf ahoo wax hore u dhacay oo la xaliyay maahane hadda waxa wax khilaaf ahoo jira ma lahayn hadda middaana cusub wixii hore u dhacay micnaha nin inaagtiisa mar walba waa isdagaalaan laakiin taas waaba la xaliyay hadda hadday cusub tahay lacag isii haddaada isiinayna waa ku dilaa nafta u dhaafiyey ninka falkaas geystay 5 saac oo amarkaas u dhacay oo ka baxsaday xaafadda soo u baxsaday hadda iyadoo qabuurihii la taagan yahay oo taleefan soo diray haddana oo wiilkii sii isaga oo dhalo 15 jirka ah oo taleefan uu rabayna wuxuu leh hooyadaa meedkeeda la duugaa adaa ku xigtida ogow taas marka waxa waaye cadaaladda in wax ay ka qabato sharciga islaamka oo wax ka qabto aan ilaahay ka rajaynaynaa kulliba xaqeeda ilaahay usoo berberiyo xaaladda caruurta ee dhashay iyo xaaladda hooyadeed hooyadeed xaaladda ay ku sugan tahay hadda mid laga sheekeyn kara ma ah waa taasaa kuu muuqato
حالد معناها هذا ما لا كنترول كر حالد عادي ما أهم عرور تدي مدة وقصن أو إسبتال لجيو يمد استاج كرلعه يمدان هل كرني سوجران ومعناها أرين لا يبلو أرين تام مشان كر عادي الله نحرست ويا ما محاو كذا بليسان دولد وحن كذا بنينا إن عدالة الله صهر دقو ولا شيء حق هذا إن الله دعيو إن عدالة وهي اللي صق سئ معناها إن بالأدنى ماذا يكون جرتو قعنك حق درنا هذا الشيء وسئ ولب أرجع جحلة ولا يا بنها إلا هذا أنقول الله يعني وحن قول الله حتى ما أقان وعيين إن لهم ودمي وياي مركا وإحنا كما قبكرنا ولكن وابحث إلا حد أنا تلفون ونقر بينا ولي أو معنا أو كلياي هبل أكو حيجو هبل أكو حيجو هبل أكو حيجو أو كلياي تلفون دي سواد دن سدي تلفون كلو قصوعة أو تلفون قصود درا دولة دو حنقعد سنينا يو أنتي معناها مسلم ماذا تقارن أما بالأدنى ماذا حق دوري سب إن دولة ده حق هذا يعدالة مال أصول صارتو قبل داس معناها إيش عدالة إيش ليك رجيننا marka laga yimaado dareenka halkan ka jira sidoo kale waxa soo baxaya way xubno kamid ah qoyska nala wadaagayaan in ninkii falka geystay haaskiisi dilay wali uu fariimo hanjabaad soo dirayo oo ku hanjabayo in fal kale uu geysan doono waxana ay sheegeen inuu baxsaday dawladdan ay ka dalbanayaan cadaaladda in ninka gacanta lagu soo dhigo oo gabadhooda dilay isla markaana wali uu sidoo kale ku cabsi gelinayo in uu sameeyo fal kale oo ay ka siinahan سلامان حاجي احمد راقي صومالي كيبل مقدشو.